wargeyska New York Times ee ka soo baxay waddanka Mareykanka ayaa baahiyay dagaalyahanada dhagdhaga gadaaliban oo dul saaran Hoyen Fein oo ka mid ah gaadiidka adeegsadeen militaryga waddanka Mareykanka kadib markay qabsadeen caasimadda Afghanistan ee Kabul iyagoo la kulmin wax iska caabina dagaaliban toddobaad maalmood gudahood ay ku rumayay riyooyinkoodii ahaa inay awood ku qabsadaan Afghanistan waxayna qabsadeen magaalooyinkii iyagoona san la kulmin wax dagaal ah lana wareegeen caasimadda Afghanistan ee Kabul Taliban ayaa ku guuleystay inay rido dawladda magdi Afghanistan ka tirinaysay muddo badan isla markaana taageerada ka helaysay wadamada reer galbeedka waxayna bedeleen aragtidii laga aaminsanaa iyaguna ay la yimaadeen Taliban siyaasad furfuran waxayna xafiyeen dadkii la shaqeynayay dadkii ka tirsanaa dawladdii dhacday iyo saraakiishii hoggaaminayay ciidamadii dagaalka kula jiray muddo badan iyo waliba kuwii u adeegayay wadamada reer galbeedka Aasha Kharam waa 22 jir u dhalatay Afghanistan isla markaana ka mid ah da'yarta haatan ka dhiganayay jaamacadda Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan waxayna sheegtay inuu la hadashay wakaaladda wararka Associated Press ina cabsi badan kaga jirta waxbarashadeedii kadib qabsashada ay Taliban la wareegtay Afghanistan iyaduna ay tiri moogeyna ku soo noqon doona waxbarashadeedii mar kale hadii dhagdhaga Taliban ay soo taago haweenkoodu inay waxbartaan